السلام عليكم صاحبيال مانتني وحا إذن وذا موقال كالو حيصة بذل فضلنا داني وحسب سبسكراب نصر لغري لابدين تجري أم بلاونا موقال كالو بلاو قطحناه وحانا لبرايا عرب او دلال كاسو دادك اوغو برتين ان او كانو وحيابها عصب مانتني وحو كاني فاملكي اوغو أقليق بطنا كوان ما أهان فاملكا ee laakin waa kuwo kale oo gadaal ku jiraan familkan waa xayawaano oo lagu magacaabo familki mostly arabna wuxuu sheegaa familka in ay yihiin familka ugu aqliga badnaa xayawaankan oo jidina waa mostly asiga oo yar marka hore mostly dadka ma waka helayaanbo laakin waxa ku qancinayo arab oo markas aha dalalka ugu fiican xaafada wuxuu u sheegaya in ay yihiin kuwan kuwa ugu aqliga badnaa ugu xoog badnaa kadibna waxaan arkayna ayagoo la gatay familki mostly waana la kala geegay 25 sano kadib waxaan arkayna mostly oo weynaaday oo na yeeshay family naagtiisana waxaa lagu magacaabaa bara halka wiilkiisana lagu magacaabo rio mostly wuxuu u shaqeeyaa ninka yaraantiisa soo gatay kaasoo lagu magacaabo simon na waa qof aad u xanaaq badan wuxuuna si xayawaani makabax ugu xamaalan jiray mostly isla maalinta simon waxaa soo booqday dalalkii carab ahaa kaasoo markaas u socday in uu qaato Rio wuxuuna Simon u balan qaaday in uu bedelka Rio uu sii doono dhul beereed Simon markii hore wuxuu bilaabayaa arinka loo leeyimaado in uu diido laakiin markuu Carab ka badbadiyo wuu iska ogolaanayaa waliba asigoo shardi ugu dhigayo markay baara ay dhasho uu qaadan karo Rio kadib Mosley ayaa bilaabay in uu talo u soo jeediyo Simon si markaas cunugiis u badbaado laakiin Carab asigoo rabo in uu Simon ka xanaajiyo wuxuu dhahayaa hadda heer ma waxaad mareysa oo xayawaanada kula tashtaan Simon arintaas way ka xanaajinaysaa wuxuuna dhagax ku dhufanayaa ya mosli asigu dhahay soco wariyaa moorada ku xarow kadib waxa la gaarayaa haween isla haweenkaasna riyo wuxuu aabiis u sheegay in uu soo arkay gud oo la yaab leh wuxuuna aabiis ku codsanaya in ay israacaan si ay gudka isla soo arkaan markii hore mosli arinkaas wuu diidayaa laakiin markuu wiilkiisa ka badbadi ee naagtiisa baarana ay ku qasabto wuu ogolaanayaa kadibna mosli iyo riyo way soo raacayaan ayagoo markaas wadada ku iftiinsanayo taxsiyaasha awowiyaashooda taxsiyaashina waxay keenayaan gud oo markaas ku sawirinaya sawirada awowiyaashooda moslina wuxuu soo xusuusanayaa hadda ka hor markuu meeshan aabiisa keenayay wuxuun u sheegay asalkooda in ay ahaayeen dad lugu iyo gacmo leh laakiin markii la gumaystay ay naqdeen sida arigii oo kale wuxuuna u sheegayaa in uu soo bixi doono qof u soo celi doono bini'aadnimadooda laakiin mostly arinkaas asigoo yarna ma rumaysan jirin asigoo weynna ma rumaysanayo wuxuu wiilkiis riyo ku dhahayaa naga soo wad gudkan waa baka cabsanooyay markay u soo laabtan xaafada baara waxay mostly u sheegaysaa geesiga aabiis uu sheegay in uu asiga yahay waxayna kale u sheegaysaa in uu gudkaas tago uu soo ogaado xaqiiqda ka dhex jirta gudkaas si markaas ay ugu baxaan gumeysi uu ku hayo simon iyo carab laakiin mosli arrinkaas mana aaminsan wuuna iska indha tirayaa maalintii xigto mosli iyo simon sida caadada aad oo shaqadooda iskaga jiro ayaa waxaa hal mar dhulka ku dhigay yaambadii dhulka lagu qodayay moslina wuu awood weyna in uu jiido yaambada ilaa uu heer ka gaaro in uu gooyo silsilada ku xiran kadibna mosli wuxuu go'aansanayaa in uu ka cararo meesha uuna qaato taladii naagtiisa ay siisay sheekadana meeshaas noogu joogto insha allah waxaan ka soo samee doonaa part 2 la soco muuqaalkana like saar ha ilaabin muuqaalka like saar hadda kuushee muuqaalka like saar.